kulan wanaagsan daawada yalalkaan oo warbaahinta Soomaali weyn kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobadan idin la wadaagi doono waxa ka mid noqon doono xog laga helay beelaha habar gidir murasada iyo dublo hakiyay dagaalka ka dhanaa ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sababta loo hakiyay oo macluumaad lagu ogaaday waxaa ka jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay hoggaanka galmudug iyo waliba xilibanada iyo saraakiisha horbood iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanaa ee lagu xoreen lahaa Ceelbuur barnaamijkan ayaan idin kugu soo baahin doonaa warkeena kale waxa ka mid noqon doono xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo gudoomiye waaxid caan ah oo lagu dilay gobolkaasi Gedo haddana waxaan idin la wadaagi doonaa beegsi ka bilaawday gobolka Gedo oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka sida weyn ugu dhawaa dowladdu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaba barnaamijkan waxaan idin kugu soo baahin doonaa xiisadan ka taagan gobolka Gedo iyo gudoomiye waaxidkan la dilay sababta loo dilay iyo warar arintaasii ku aadan qodobada kale aan idin wadaagi doonana waxaa ka mid noqon doono shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay degmada Adeebaalka dib duulaan ay ku soo qaadeen fariisin uu ku sugnaa taliyaha militariga Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage wararkeena ayaan idin kugu soo baahin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idin wadaagi doonaa qiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano asaatiinta ugu degdegga dhammaantiinba waxaad ku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan muuqaalkan la iga dhadhan sidoo kaletana la wadaagtaan saaxiibadeena kale maasiniin aan ku bilaabo sida ogaato warbaahinta Soomaali weyn waxaa hakad ku yimaaday dagaalkii ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya isla markaasina ay abaabulkoodu ay wadeen beelaha habar gidir murasada iyo dublo kaasi oo la doonayay in lagu xoreeyo deegaano oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo sanado ay gacanta ku hayeen si la mid ah sida dagaalamayaasha Al-Shabaab lagaga xoreeyo gobolada Hiiraan iyo shabeellada dhexe ee Soomaaliya kuwaasi oo in muddo ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen abaabulkan dagaal ayaa waayadii ugu dambeeyay waxa uu ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya taasi oo haatan shaki ballaaran dhalisay waxa dagaalkaasi hakiyay sida aad ka wada dhageysantiin horaan waxaa magaalada Muqdisho laga daabulay ciidamadii ugu badnaa saraakiil ciidan oo beesha dublo ah iyo ciidamo kale oo xildhibaan Jacfar uu hoggaaminayo kuwaasi oo iyaguna laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaasina laga dejiyay magaalada Beledweyne kuwa oo lagu sheegay inay yihiin kuwii xoreen lahaa degmada Ceelbuur oo ah saldhigga haatan ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee Soomaaliya arintan ayaa shaki xoogan dhalisay qaabka dagaalkan uu joogsaday iyada oo gudoomiye ku xigeenkii hore dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo ka mid ah saraakiisha sida weyn ugu dhawaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si qoto dheer uu kaga hadlay arrinkan waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yiri shabeellada dhexe ee Hiiraan waxay noqdeen hoyga geelida iyo hanaarta iyo qawaariita maanta mar kale ayaa nabar culus ay ku gaareen qawaariita gobolka shabeellada dhexe oo guud ahaan laga wada xoreynayo qabaailada waaweyn sida xabaadlo iyo mudulood way iska xoreeyeen kooxaha qawaariita waxaase looga baahan yahay inay hiir walaal u fidiyaan qabaailada walaalahooda ah ee tabarta yar maanta ee qawaariita aanan iska kicin karin sida habar gidir guugundhabe gaaljacal iyo raxweyn ayuu yiri Cali Yara Cali qormuhu soo saaray maadaama haatan ee goobaha ugu badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay salka ku leeyihiin ay tahay deegaanada beelahaasi oo mar lagu xisaabin jiray beelaha ugu awoodda badan Soomaaliya ay ku soo arooreen habar gidir oo mar loo aqoonsan jiray awoodda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee Ameerika iyo weliba amxaarada dhinacooda dhulka dhigtay muddo 6 bilood ah way awoodi waayeen inay qawaariita ku xoreeyaan hal kilomitir oo keliya halka xawaadlo iyo mudulood ay muddo 3 bilood ah gudahood ay ku xoreeyeen 500 oo kilomitir oo isku wareega ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyay arrintaasi oo muujinayso inuu gaabis uu ku yimaaday howlgalka ka dhanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee dalka doorashada soo socota waa in awoodda iyo talada dalka lagu qaybsadaa kaalinta ay qolo walba ay ka qaadatay xoreynta dalka looga xoreeyay dagaalamayaasha qawaariita ee Al-Shabaab ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cali Yara Cali taasi oo ka dhigan in hanaan qaybsiga awoodeed ee beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya in hoos loo dhigayo haddii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadoodu ay ku sii nagaadaan isla markaasina awood qaybsiga beelaha dega shabeellada dhexe ee Hiiraan la sara marin doono sida hadalka Cali Yara Cali loo dhigay hadba marba marka ka dambeeya waxaa soo baxaya xogo waaweyn oo laga helayo sababta keentay in hakad uu ku yimaado dagaalkan ka dhanaa ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamadii
tirada badnaa halkay ku wardanbeeyeen waxana macluumaad qaar ay sheegayaan in hoggaanka galmudug axmed qorqor iyo waliba xilibanada iyo saraakiisha ciidan ay isku fahmi waayeen istaraatiijiyada loo galay dagaalka macluumaad ayaa sheegayo in la isku khilaafay in la duqeyo meelaha shabaab ku sugan yihiin oo hoggaanka galmudug uu soo jeediyay iyo xilibanada oo diiday in meelaha shabaabku ku sugan yihiin la duqeyo iyagoo ku sababeenayo in dadka ay matalaan ay halkaas ay ku sugan yihiin waa sababta ay kaliya ay haatan lagu qeyldii karo isla markaas inay qabaan xilibanada ka soo jeeda deegaanada ay haatan shabaabku isugu soo hareen ee gobolada dhexe ee Soomaaliya isku soo wada duub arintan ayaa muujinaysa in beelaha habar gidir murasada iyo dudubleed toos ay u hakiyeen dagaalka isla markaas inay u soo jeesteen in dagaalka isaga soo baxaan oo ay Muqdisho ku soo noqdaan arintan ayaa dhawrjab ku noqon doonto qorshaha istaraatiijiyada dagaalka ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh geesta kale tan daawad iyo la diyaar u fiirno wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa ku waramayaan xisad culus ee halkaas ka taagan tahay iyadoo halkaasina lagu dilay gudoomiye waaxid caan aha fafayno dheeraad ah ayaa ka soo baxay dil qorsheysan oo xalay kooxo hubaysan ay ka geysteen degmada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo dilkan ayaa waxa fuliyay rag hubaysanaa isla markaasina bisoolada ku hubaysanaa iyagu u geystay gudoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmada Garbahaaray gobolka Gedo sida ay noo sheegeen ilo wareejin lagu kalsoonaan karo wararka ayaa waxa sheegayaan in marxuunkan uu caan u ka ahaa Garbahaari isla markaasina uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ugu dhawaa dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo waxana lagu magacaabay jiray Maxamed Sheekh qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhacdadan kadib ay goobta isaga baxsadeen ragii waxana maanta ay soo warinayaan in xaaladda ee Garbahaari ay tahay mid si weyn u kacsan oo guuxoogan uu ka jiro arintan ayaa imaanaysa iyadoo horaan la dilay taliyihii nisaa ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo isaguna lagu xasuusto sidii ugu dhawaa dawladdii madaxweyne Farmaajo dad badan ayaa ku macneeynayo inay tahay beegsi gaar ah oo gobolka Gedo ka socdo ugu dambeeyteena daawad iyo ladiyaanu fiirino shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay degmada Adeebaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya kadib weerar gaadma ah oo ay ku soo qaadeen fariisin ay ku sugnayeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya saraakiil ciidan oo ka mid ah taliyaha militeriga Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay cagta mariyeen kooxdii weerarka ay soo qaaday ku dhawaad 30 dagaalame oo shabaab ah ayaa la wariyay in lagu dilay weerarkaasi dagaalamayaasha al-shabaab ay soo qaadeen waxa wararku ay sheegayaan in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya howlgalo ballaaran ay ka bilaabeen degmada Adeebaal ee gobolka Shabeellada Dhexe howlgaladaas ee kuwii ugu dambeeyay waxa la sheegayaa in lagu dilay 30 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab warbaahinta dawladda oo soo xigeenaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage ayaa baahisay in howlgalkaasi lagu dilay 28 dagaalame oo shabaab ah sidoo kale to howlgal kale oo ciidamadu ay fuliyeen lagu dilay 30 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab labada howlgal ayaa dhacay xilli dagaalamayaasha al-shabaab ay soo wareereen fariisintan ay ku sugnayeen saraakiishu ka mid ahaa taliyaha militeriga Soomaaliya General Odowa iyo ciidamadu ka warxilinayay dagaalka kooxdu ay soo qaaday oo ay ku dileen maleeshiyadan kale oo iyaguna sodanka ku dhaw ciidamada ayaa sameeyay howlgaladan kadib markii ay ka warheleen maleeshiya ka tirsan al-shabaab oo mar kale isku aruurbulayo tuulada uu ka dhacay howlgalka ugu dambeeyay warkan ayaa lagu yiri qawaariij wixyaad ugu jabtay howlgalka xoogga leh ee ka soconaya gobolada dalka gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle oo dhul ballaaran looga qabsaday guulo waaweyn ayaana laga gaaray ayaa lagu yiri warkan taliyaha militeriga Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage uu ku dhawaaqay gudaha daawadayaal intaas ayaan ku soo miiray Ibrahim Jurad oo kala socotay warbaahinta Soomaaliweyn tan iyo kulanka dambe.